madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayli ayaa maanta ka qayb galay daahfurka mashruuc ay iska kaashanayeen hay'adda UNICEF iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland kaasi oo ahaa mashruuca waxbarashada degdeg ah ee Soomaaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo ICW waxa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta hay'adda UNICEF iyo sidoo kale mas'uuliyiinta hay'adaha ka taageera Soomaaliland dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland goorintii waxa halkaasi ka hadlay isla markaasina kulankaasi faahfaahiyay ee agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee Soomaaliland Axmed Abakar waxana hadaladiisi ka mid ahaa saan ka muuqata mashruuca magaciisa mashruuca maanta la kulan jira furay waxa la education commitment wuxuu markaa macluumaadkiisa iyo marka la soo koobo in waxbarashada runtii maadaama ay tahay xuquuq uu leeyahay qofka bini'aadamkii gaar ahaan carruurtu ay tahay xuquuq ay leeyihiin xuquuqdaas uu siiyay dastuurkeena jamhuuriyadda Soomaaliland in xaalad kastoo ku sugan yahay ilmuhu uu helo markaa waxbarashadaas taasi markaa sanduuqa naga caawiyey waxay markaa keenaysaa waxbarasho markaa loo dhan yahay la helo oo ay tahay markaa ardaygii joogay imiko abaaru ka dhaceen ama meel fatahaadi ka dhacday ama barakac kale ku yimi ama meelo dagaalo ka dhaceen markaa joogaa inaana waxbarashadu ka gologoyn oo waxbarashadii si dhamaystirto mashruucan wuxuu qayb ka yahay ula socdaa markaa qorshaha wasaaradda waxbarashada ee shanta sano oo ka bilaabmay labada kun iyo toban iyo tobankii labada kun iyo toban iyo labaatankan qorshahaas oo sheegayay markaa in dhammaan ubadka jamhuuriyadda Soomaaliland ay helaan waxbarasho tayo leh oo ku filan geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin ku hadlayay afka hay'adaha Soomaaliland ka taageera dhinaca waxbarashada the multi-year resilience program between the government of Somaliland education cannot wait and UNICEF farxad weyn bay ii tahay maanta in halkan la joogo xafladda daafurka ee lagu daafurayo mashruucan la yiraahdo sanadada badan soconaya ee wax ka taraya waxbarashada degdega xilliyada loo baahan yahay ee wax qabanaya I'm delighted to be back here in Somaliland, where UNICEF and partners have been working together for many years, serving Somaliland children, and we will continue our efforts in shaping alliances and partnerships in advancing the rights of children in Somaliland across partners, both locally and among the international community. For how we may tie in a person of Somaliland, or Ankashakir and may impadan Mutabadan Ankashakir and may do Somaliland. sidii loo sii horumarin lahaa xuquuqda ay waxbarashadu leeyihiin caruurta Soomaaliland isla markaasina hore loogu sii wadi lahaa wax wada qabashada iyo iskaashiga ay leeyihiin hay'adan iyo Soomaaliland ee iska kaashanayaan sidii loo gaari lahaa dhammaan caruurta Soomaaliland u gaari lahaayeen xuquuqdooda waxbarashada through a transparent and inclusive manner the program represents the new ways of working collectively over multiple years to ensure greater predictability and learning outcomes for the children of Somalia. Mashruuca maanta halkan laga daafuraya waa mashruuc sanado badan soconaya isla markaasina hubinaya in maaliyad lacagta maaliyadeed oo xambaarsan tahay 4.6 milyan oo dollar kaasi oo doonaya inuu laba laabo saddex laabo oo hubiyo in hawlaha gurmadka bilaabantinimada ee waxbarashada hooseeya ee horumarka iyo nabadda dadaalkayga lagu horumarinayo inuu ka geysto mashruucani waxaa horumariyay oo qoray oo garwaday ka ahaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee waxbarashada iyo sayniska waxaa kale oo ka qayb ahaa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa horumarinta waxaa ku jirayna ECW oo hay'adii dabxiya ahayd wuxuuna maray hawl daahfuran oo loogu tartamay si daahfuran isla markaasina la wada ogyahay ayuu soo maray waxaana mashruucan uu ka shaqaynayaa oo si wadajir looga shaqaynayaa intaas sanadood uu soconayaba in uu gaaro waxbarashada u kobciyo oo wax cad oo la taaban karo uu ka soo baxo ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona ugu dambeyntii ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici wasaaradda waxbarashada inay taageerayso oo garab taagan tahay inta faraha badanna ay ku soo jirtay hawlihiisa sida loo hirgelinayo iyo abuuridaba mashruucan inuu meel maro wasaaraddu aad iyo aad u kala shaqaysay qolooyinkan fanka bixinaya ECW ee adduunka ka soo ururiya iyo UNICEF iyo hay'adaha kale caalamiga iyo kuwa maxalliga ah dowladda Soomaaliland
markii ay munaasibaddaasi soo dhammaatay waxaa halkaasi heshiis ku kala saxeixday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee jamhuuriyadda somaliland iyo sidoo kale hay-adaha mashruucan ka taageeraya wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee somaliland. Waxaa xariirka soo saaray sidoo kale Farxaan Xaashi Cabdillaahi, telefishinka Star, Hargeysa.